dawdiyaal sida aad u jeedaan waxa hadda barbarkayga taagan gudoomiyaha xiriirka kubada cagta ee Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyagu maanta soo gaaray magaalada Barbara wufdigan uu hoggaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradaasi waxaan wax ka weydiin doonaa ujeedka socdaalkooda iyo waliba intii ay joogeen magaalada Barbara hawlaha shaqo ay la kulmeen ama ay ka qabteen ugu horeyn ku soo dhow mudane gudoomiye telefishinka caalamiga ee MTV waan dhawahay aad iyo aad mahadsan tahay wariye cadare runtii aad baan ugu dhawahay ugu horeyn maanta waxa soo gaadheen magaalada Barbara bal ujeedka safarkiina bal warbixinaga sii runtii safarkani wuxuu ahaa mid daaran inaannu magaalada Barbara la kulanno qaybaheeda kala duwan gaar ahaan dhanka dhalinyarada iyo ciyaaraha sidoo kalena golaha deegaanka dawladda hoose ee cusub ee runtii la yimi quruxda aynu u jeedno inaan isku ogaano qorshayaal aanu soo wadno sida ciyaaraha gobolada naadiyada gobolada 2022-ka oo aanu damacsannahay inaan ku qabanno magaaladan Barbara aad iyo aad baad mahadsan tahay sidoo kale isaguna waxa waftigani qayb ka ahaa uu hoggaaminayay agaasimaha guud ee wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isaguna waan wax ka weydiin doona dareenkiisa iyo waliba socdaalka uu ku soo gaaray magaalada Barbara isaguna waftigani qayb ka ahaa ugu horeyn mudane wasiir ku soo dhow telefishinka caalamiga ee MMTV waan dhawahay aad baad mahadsan tahay maanta waxaad ku sugan tahay magaalada Barbara waxaanad ka soo socdaashay dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu horeyn bal warbixin naga sii ujeedka safarkaaga iyo sidoo kale imaanshiyaha magaalada Barbara maadaama maantana aad la kulanteen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Barbara bismillaahir rahmaanir rahiim kulli imaatinka iyo guud ee Soomaaliland aan nimid waxaan ka soo qayb galnay Hargeysa International Book Fair annagoo wafdi ballaadhan ah oo ujeedka maanta waxa weeyaan kulli Hargeysa International Book Fair maalinba halku dheg ba sanad kasta loo sameeyaa sanadkan halku dhegiisu wuxuu ahaa waxa weeyaan darisnimada gaar ahaan waxaa marti ku ahayd oo masharaxa ma waxa weeyaan si gaar ah looga xusayay dalka Itoobiya marka taas maadaama ay halku dheguna nooc ahaa wadanka martida ku ahna Itoobiya ahayd waxaanu kaga soo qab galay wafdi heer federaal iyo heer deegaan oo waxa weeyaan toobikada kala duwan ee meesha laga soo bandhigay qayb ka ahaa kulay anaga waftigaasan hoggaaminayay si guud ahaaneed xubnihii kale kulay meesha ku jireen si gaar ah aan u eego Barbara maanta waxaan soo booqanay kulay tiimka asxaabteyda aan soo raacnay oo shaqadii gaarka ah xafiiskooda ahayd iyo booqasho gaar ah aanu shakhsiyan aan waxa weeyaan ama xeebtan soo booqdo ama cilmi boodheran soo booqday goobaha taariikhiga Barbara ay leedahay aan soo booqday ahay waa taay wasiir ma markii ugu horeysay aad magaalada Barbara timaadaba may waa markii saddexaad kulay mar anagoo ah xiriirkii aniga iyo wasaaradda wada soconaa waa markii labaad shakhsiyan waa markii saddexaad oo magaalada waa magaaladeeda waana magaalo aan la haysto si caadiyana walow aan ganacsata aan ahayn aad baad mahadsan tahay wasiir aan kula kaftamo in ka baxsan wareysigeena waxa tahay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hadda garakaaga waxa ka muuqataa koox ka mid ah kooxaha ka ciyaara wadanka Ingiriiska ma taageeraad u tahay mise waa xirasho ku gaar ah kulli labadaba la oran karaa oo dhar marka cid kasta ay xidhata laakiin haddana ninka soo jecel yahay xidha waxa weeyaan wasaaradda ciyaaraha waan jooga ciyaarana ma taageero ismala waan taageera kulli waxa weeyaan waxaan u xidhanahayna waa kooxda aan taageero sida dhalinyarada kalaba ay yihiin marka anoo wasaaradii kamid anade kulli maanta kulli xitaa tartan maanu sameeyno ragga waan kooda batay xeebta intaanu ku horadnay marka garankana xidhanahay waa kooxda aan taageero caadiyan that's why horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay anigu naadigan ma taageeri inkastoo magaaladii aan deganaa 22 sano ay tahay balse wasiirka ilaa maanta waxaan u sheegay naadigan naadi kale inuu magaaladu leedahay oo runtii aad uga wanaagsan galabta waxaan ku oradnay xeebta runtii waxaan ogaaday inuu oradyahan yahay marka xagga kalena waa oradyahan aad u fiican wuu naga guuleystay maanta laakiin doorka dambe insha Allah wuxuu xiran doonaa naadi Soomaaliland naadiyadooda ayuu taageeri doonaa waa tahay dawadayaalkaasina waxa uu ahaa kulan aanu kula kulannay magaalada Barbara waftigana uu hoggaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka kooban gudoomiyaha xiriirka kubada cagta Soomaaliland iyo waliba wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku sugan magaalada Barbara kuwaas oo u yimid safar shaqo kaasina waxa uu ahaa kaftan dhexmaray agaasimaha iyo sidoo kale wasiirka aad baa mahadsantiin Cabdirashid Cadare MMTV Barbara